hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida aan u tagay ayaa bartiisa Facebook uu ku soo qoray, inkastoo bartiisa Facebook aniga iga baloogo meel kale aan ka fiirfiiriyo waxyaabaha ugu qoray aan hadda soo tabin rabo, Facebook kale aan ka soo galaa, kayga uu ka baloogan yahay. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalidu saxaafadda xoogsatada ah uu sheegayo waa runtii, wax badan oo uu sheegayana waa runtii. Marka la eego kuwan aan saxaafad xor ah u dhigmin ee sheeganaya saxaafadda madaxa bannaan sheeganaya, marka la fiiriyo waa runtii waxa uu ka sheegaya. Wuxuu yidhi wariyuhu waa ka runta sheegee, isagana runtaan u sheegaynaaye saxaafaddii xorta ahayd ma uu ogolo, oo Nabad TV intuu qalabkeedii wariyayaasheedii qaatay iyo Shakaal TV ku furay, iyagan uu saxaafadda madax bannaan lagu sheegayeyna waa runtii saxaafad madax bannaan ma ahee, waa xoogsato dadka jeebadooda baadha ku shaqeeya run iyo xaqiiqo iyo warbaa sidan u dhacay ma fiiriyaan. Horta ii buuxi weeyaan ii dhib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka dhabkaada qaybtan waxaynu ku eegaynaa deegaanka Soomaalida. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay warbixin ama falanqayn ku saabsanayd warbaahinadii ka howlgalaya deegaanka Soomaalida ee madaxa bannaanaa oo laga mamnuucay deegaanka, iyadoo markaasi xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida ay jireen sababo ay u cuskadeen. Marka xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay urur lagu magacaabo ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo muddo dhow laga aasay deegaanka Soomaalida isla markaana lahaa maamul iyaga oo u doodi jiray wariyaasha iyo saxafiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida sida marka la xiro wariye oo kale. Haddaba waxaynu eegaynaa arrintaasi. Sidoo kale madaxweyne Mustafa ayaa isaguna waxa uu Facebook-ga waxa weeye akoonka uu ku leeyahay waxa uu soo dhigay qoraal uu uga hadlayo saxaafadda deegaanka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa, bal waxaa dhinaca iga fadhiya Guled oo isagu isha ku haya arrimahaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Dadba waxay qabaan in xurriyatul qowlkii loo marmarsiiyoonayo. Maxaa ka jira arrintaasi? Guled soo dhow. Aad baa mahadsan tahay saaxiibka ilka caseeda wadayaasheena, waan salaaminaa. Isbuucii hore ayay ahayd tan jeclahay markii aan tabinay ilaa waxa weeye 12 tobaneeyo TV-yo warbaahin madax bannaan ahaa oo ka hawlgalay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sababa maarata ay u cuskatay ama u cuskay xafiiska warfaafinta deegaanka looga mamnuucay inay ka hawlgalaan, oo xitaa BBC-du ay ku jirtay. Shalayna mar kale waxaa ka soo baxay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida urur deegaanka ka hawlgala oo dhowaan maarata ay aaseen saxafiyiinta deegaanka ku dhashay ku sugan deegaan gara magaalada Jigjiga oo uu ku tilmaamay xafiiska warfaafinta inuu yahay sharci darro. Weliba laamaha amniga waxaa lagu amray inay tallaabo ka qaadaan meesha ay ku arkaan. Madaxweynuhu qoraal buu soo saaray, bal arrimahan nooga dhacnay daawadaasha. Horta ilka casoo maalinkii horena waa aniga kuu sheegay deegaanka Soomaalida saxaafad xor ah ma aysan joogin, kamana hawlgelaynin, shaqooyinkii looga bartayna kamaysa qabanaynin. Dowladda deegaanka Soomaaliduna iyaguna saxaafad xora ma ay rabaan, oo haddii ay rabaan saxaafad xora Nabad TV lama xireen oo deegaanka laga lahaa. Nabad TV uu eeday ujeedinayay markaas sida kicin oo kale, sida dowladdu sheegaysay eedaha loo jeedinayay. Horta ma ogtaa xitaa qalabkeedii in TV kale uun lagu dhisa, sidii qalabkii Nabad TV loola wareegay ee xafiiskii qufun loo saaray. Miyaad maqashay wax dambe oo ka hadlay qalabkii Nabad TV ku kale oo madaxweynuhu gacantiisa ku samaystay? Ma hubin anagu, laakiin yaa lagu wareejiyey? Maana waxaanan hubin, ma sheegayey xitaa wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay saami, wuu ku leeyahay saamiga iska ka ima weh. Dadkan hadda la leeyahay iyaga iska leh waa uun lasoo qaqabtay, waxba kama oge. Waxaa leeyahay hawshan inoo gala. Marka Nabad TV oo deegaanka Soomaalida ka howlgalayay qalabkeediina lala wareegay, albaabadana loo laabay, iyo horta wax saxaafad xor ah oo dowladda ka madax bannaan, waxaabiha eedaha lagu xidhay ma xusuusataa? Warbixin arrin qowmiyada kale ku saabsanayd oo Jigjiga laga diyaay. Ha, qowmiyada waxay ahayd waddanka lagu soo rogay bandowga Sanjacla. Aad iyo aad.
مشكي باك هاجتيرا قوميرها إثيوبيا كسر برقانية كسر غلغلية إن إسامين تجن يتو بحالكي أبا أي كل هذا من مقالون كديان كصومالي ما ترى شك كاسو ديان كصومالي ذا سدة بمب قوميرها إثيوبيا ذا كلا كإيمانية يا لوجو بيريا دعاء بس أو دعاء قضية صومالية ذا هاي أو أي كبرى روتيني ينتك وحلاية ما ينادي كلي أو حيون كور رميين ده كان صاغ الغلية ديجان كان كصاغ الغلية يعني دبنا وقلا بنين إيه كهذيل يا هبين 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 نمدي لغو صاد أبورة يا بابورة استجدي ده وعدد قرشي سن حتى ما عدد إسكا صاحب قنا إسكا صاحب صعدة أو إسكا صاحب بح مركا نبت تي في صوت عامين إيه دي أو يضع كهان ليس وحي شعب كسي ديجان كصومالي ده دان تواها إيه إثيوبيا إسكو مدر نولة ديجان ولبدت كودا كون نولة إن ديجان ولبدت كيسو أيكو إكاران شخصيات كشقة وصباح يها وشقة الله جرنا يك قبنا ديجان كصومالي لكن إنتي مقالوا يمكن لسود دجو وحن أركي وهذا ويدا عن ديجان كتجي يا وحن كو أركي ورر تدل ليه تذكر وأرما كريها يي ديجان ويكريستان لعاتة يكون كريسان أيها أن مقالة يكون لعبان أو يكسو دورسن أو دادك يكسو قادي مركب مركب هالقه في إماده هذا نقويس كالو إيري هذا نقويس كالو إيري ويفربدين هين مركب أو ده سيدة عسي مقالة دي أي بأسو عميران بوا دادك أرمضا لقليه وا إسلام وا يهي وا إسلام لكن ديغان كودي بابا برواق صورنا هاي الرب كوسن كبا قادني محاي كسو دونين هالك أو ينقصو دونين مركب صحافة دي ديجان كوحيد دانو أكها اللي سي إنه تي في الباب هذا الله الله عبي قلب كذينا تي في كلا أي دولة دك عندك هاي سطو أو إس آر تي في لبعضه يا لقو فرع ما كي أنت على جيم هذا إس آر تي لو بقول تي في كان قلب كنا بعض لقو الله إنه تي في لقو قلبية وكان شكل تي في إيه مدحينه وسامي كله وريشي حتى ورياشي بعد حلا قيام وواحد جلوه لكن قلبك بقى دي حسوسي حتى ورياشي النبات تي في ولا لا وريجي لكن قلبك النبات تي في رايح هكال أي تي في وكل شيء وركن كل شيء جاي أنت ما هنا وركن كل شيء جاي وأنا حقيقي لسه أنا كسوه بيه قلبك النبات تي في إيه ورياشي النبات تي في شكل تي في بلا وريجت يضد أود ولا استعمالي واد أولوها والجليا هذا أو كوشة قيسة. مرجع أنت على جيم هذا. تي في هذا كله. عنو إمامه. إلا لها وراء يتوانى ديجان كي كابو الجليا. هرتو أنت هذا بضم حال الجليا هاي. سمير لام بالجليا. معلمي هراء أي مصطفى وصن صحافة يساق سماي سنينا. وو بحنايو. ويه ده أو معلمها لقبنا يترتمد عيار هيو. يدنا كفر سماوين كعاون ترين. هذا هو كمار من مرك. أنتي خرشات كهذا مركب ولا يكون قبينه ورب صدقنا يصير سعلانه استجى استجديد مركب تي في لا سوحة كتيرة قار أنتي تشيلو قاعدين باقلان إن أديه تشيري وأشام عضو ماشان وأشام عد محبيس توحبا لقبرة سكول دي بكرة ميين هيركي كوبات الجامعة هذا قاركود كقلن شبينيان ونورل بكتيرت تي في دي إن أديه تشيري يا هرت كتر أولي عن حشون ينن تيجان كان صاهر فريعة ولي بشيء كان يين سحافات مدح بنائين وح قالوا كتر كو ينتهي محبس طوطة كان أي ورئيسية كقالان ليه كتر هاي حال كنا كورم قريان الجوري شيء بابور بن لسيء نلاش نضوا كالة أرق شبه دي بلايدي يوحي مقاعد قافة رأي واستعمال كتر سدنا يا حي إلى إلينا ولا عقته أقوى بدن كوب حنشر هذا الكلام اللي حينها ديا كصومالي نقول تجا برتيس فيسبوك أو كصو قراء إنك استوى برتيس فيسبوك أنا جاي قبل وقعد مالك على أنك فير فيري وحياه أو كقراء أنا هذا سويت بير ربع فيسبوك على أنك سو قراء كي وقبل وقعد مركا مذا حينها ديا كصومالي صحافة دحوك ستة ده وشيء جي وارنتي وحبا ده وشيء جي أنا وارنتي marka la eego kuwan aan saxaafad xor ah u dhigmin ee sheeganaya saxaafada madaxa banaa sheeganaya marka la fiiriyo waa runtii waxa uu ka sheegay wuxuu yiri wariyuhu waa ka runta sheegay
isagana runtaan u sheegaynaa saxaafadda xorta ahayd ma oo galo oo nabad TV intuu qalabkeedii wariyashadii qaatay iyo shakaal TV ku furay iyagan oo saxaafadda madax banaan ku lagu sheegayna waa runtii saxaafad madax banaan ma ahee waa xoogsato dadka jeebadooda baadha ku shaqeeya run iyo xaqiiqo iyo warba sidan u dhacay ma feeriyaan horta ii buuxi weeyaan ii dhib markaad lacagta u dhiibtana waxaa lagu dhihi sidaan u dhignaa warka marka sida qofka laga qaa warka uu rabo in loo dhigo mas-uulaha noo qoray mise qaabkee rabta inaan warka u dhigno kadibna warkaas ilaan lacag baa shaqaynaysee sidaasaa lagu gudbin marka labada dhinacba dhaliilaa ka jira meeshan saxaafad madax bannaan kama jirto oo waa dhuuni qaatayaashaas jeebadaha wasiirada ilaa madaxweynihii gaadhay hadda meeshana dowlad saxaafad ogolay kama jirto oo waata saxaafadihii keli ahaa ee deegaankaba weligeed soo marta saxaafad kale oo deegaanka laga leeyahay oo dad deegaanka kasoo jeeda ay leeyihiin oo meeshaa weligeedba ka hirgashay waa tii koowaad bay ahayd dowladina marka meesha kama jirto saxaafadda ogolo waata intay xidhay weliba shakaal TV haddana ku furatay oo dowladda warkeeda soo tabinaysa waana laga reebay maalinka dhaweeta TV-yadii laga caydhiyey ee shaqada laga joojiyey taa moogta shakaal TV in laga reebay kuma jirt waay madaxweynaha leh xagee see loogu daray marka labadan markii laysu geegeeyo meesha marka waa SRTV tumya waa barti tugeedii waa barti tugeediyo weliba intu madaxweynuhu joogoon ba shaqaynaysa anaga aad usii sheegay balaayo kala iyadana waxay ku shaqaynaysaa waa wixii dadku kale lahaayeen marka meeshan saxaafad deegaanka ka hawlgasha ay ma jirto xorriyada qowlka dadka caadiga ana niw saa uma sii liito wata waxaan wada imaanaynaa warkii xafiiska ka soo baxay warfaafinta shalay bal madaxweynuhu muxuu yidhi madaxweynaha warkiisu waa cadiyax wuxuu ku bilaabay waxaa isha inoo yeelay waa saxaafad xoogsata ah oo bil laga dhex raadinaya waa runtii anaa markhaati furaya waynu wada ognahay buu dhahay habdhaqanka idaacadaha iyo telefishinada soomaalida aadka u taqaano maalmihii madoobaa ee xukuumadda dad qaratada ahayd shacabka kadeedaysay waxayna u baahannahay saxaafad xor ah uma baahnin saxaafad xoogsata oo iyadoo god curdam ah tidhaahda cadda 15aad la joogaa marka waa runtii saxaafadda waa aniga hadda kuu sheegayay madaxweynuhu sheegay xilligii madoobaa uu leeyahay maxaad adugu qiyaastaada ma jiraan qaarad ka xusi karto ha lagama xishoodo runta universal TV TV-ga aan xishooninba okay madaxweynaha soo iyaga wareysnama haddii madaxweynuhu universal uu arko in xilligii madoobaa ama waqtigii madoobaa deegaanka ay qarin jireen wixii dhacayay oo ay cadadina dhahayeen waa gudcu gudcu kina ay dhahayeen waa caddo sokii iyaga madaxweynaha wareysteen hadaa xusuusata hadalkayga horaan kuugu daray madaxweynuhu markaa wuu u baahnaa haddana de wuu ka maarmo isagaa TV samaystay markii laga yimaadana xaqiiqada jirta ee taariikhda madow ee universal TV leeda iyo BBC-du leeda iyo idaacadaha soomaalida muxuu ahaa honkeba leeda ee V O A leeda ee gidigo isku wada daro ay wada leeyihiin waxay ahaayeen dad lacag qaato cabdi ilay uu biilo BBC-day ahayd tii waraysiga ka qaadaysay maxamed anni oo jeel ogaadeen ku jira ciqaabta aragtan hadda ka sheekeynay ee lahaa waan barwaaqaysanna universal TV bay ahayd tii cabdi ilay daba taagnayd SRTV-na iyadaa u samaysay saa ma ogta universal TV ninka iska leh yaa SRTV-na ESTV-o markaa la dhihi jiray yaa sameeyey oo intuu ka yimid London oo lacaga badan qaatay oo uu jigjiga yimid yaa lagu fangareeyey lacagtaa lagu siiyey marka kamana xishoonin inuu isagu dhankiisana uu ka wado marka idaacadahaas waa runtii madaxweynuhu xilligii madoobaa kuwii aan xishoon jirin ee xoogsatada ilaa hadda ah yaa raba inayna yidhaahdaan waxaan nahay saxaafad madax bannaan wuu ku saxan yahay qodobka waana mahadsan yahay waan kusii soconaynaa maanta saxaafadda ugu muhiimsan ee adduunka waa baraha bulshada yuu yidhi madaxweynuhu laakiin baraha bulshada waa runtii saameynteeda ay leedahay oo warbaahintii wax badan bay maanta ka dabooshay muxuu dadkiisii uga wada baloogay
مدحونا إسقى لفت الكيسو تنا إسقى دي بقول الله أبانا إسا مدحونا برا برشة حق ورزمه و و و و برمي الكيس وقول لي هاي لكن فرينت أنا حتى تدق وجود بينه إنه سأنا هو هلا أنا فيسبوك يا كلاس ما يسأنا مناس صح ما مدحونا ومدحونا هني ماشان هفر تدق أنا بلاقيها كدايو هي رض الغاضة أنا هم وشيء قطب كان مركز إسقى إسكو جورع يا دنك السوشيال ميديا أيوة يا محن كورع ضاي أنا مانس ده صحافات ويهين دنيا ده een hasa ahaatay magaca suxufiyintii markaa hadana daba dhigtay oo markuu social media ee faa'iideysii 24 saac wixii aad rabto run iyo beenba inaad ka sheegi karto markuu ka yimaaday oo doorkii warbaahinta ay social media ino dabooleyso wuxuu aaday magaca suxufiga wuxuu sheegay magaca suxufiga cid ku xoogsanaysa oo sifo sharci darro ah oo ku joogta deegaanka Soomaalida inaan laga ogalaan doorin magaca suxufiga la isku haysta ay suxufigi hadaan warqad dawladda ku soo siinayn TV-yadina ay intii TV-yada laftirkood ma wada xumo oo dad badan oo wariyayaal fiican ah qaar kood way u shaqeeyaan marka wariyayaasha xitaa inta iskaga tagaan social media u wareegi lahayd isaga yiri social media saxaafad inoo noqday iyaga laftirkooda hadana waa la sii daba istaagay waxa la yiri magaca suxufi dad iska sheeganayo aan sharciyad haysanin meeshan kama si shaqeyn doonaan laakiin muusii fasiray madaxweynuhu waxaan faanaya qoraalkiisa cid magaca suxufi iska sheeganaysa oo ku xoogsanaysa sifo sharci darro aan ku joogta deegaanka Soomaalida lagama ogola wuxuu yiri suxufigu waa ka runta iyo beenta shacabka u kala saara cod uu noqdaa dulmana waa runti ay aad baan u nahay dulmanaha Nabe TV baad madaxweena dulmiday ka daa ee magarad ee runta iyo beenta dadka aan u kala sheegaynaayo waan kula qireynaa inay TV-yada faraha badnaa ay aad xidheen waana kugu bogaadinayna in aad xidheen way saxlayd oo TV-yo qumaan oo si saxaafad madax banaan u shaqeeyo mayna ahayn runtii wata beenta aad rabtay inaad dadka gelisana ee aad iska dhigaysaa inaad saxaafad xor oo gooshahayna waa been madaxweyne ma ogolid oo Nabad TV baad xidhay waliba kaameerooyinkeeda xataa kala wareegtay marka intii aad laga yimaado ee suxufiga oo madaxweynuhu isagana inta ka yiri ee hadalkiisa intii sadanba waxa uu iska ahayd hadal quraxiisi madaxweynuhu waa aad buu hadal qurux badan ka dul markii madaxweynaha quraxiisa waan fahmay okay xafiiska warfaafinta shaqada maxaa ka soo baxay xafiiska warfaafinta qoray yiri ya may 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 ka waan hayaa wuxuu yiri SRTV baa la soo geliyay ee qoladaasna inta badan waxaan ma balogto hadda commentyada ma akhriyaan haday akhrin lahaayeen way iska deyn lahaayeen bayna wax soo geliyaan baan u maleey ay waxa ku dhacay marka ee xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalidu waxa uu albaabada u laabay urur saxaafadeed been abuura sida hadalka u dhigeen oo aan sharciyad haysanin oo deegaanka Soomaalida ka jira kuwaas oo maana dhaweeyta doortay gudoomiyeyaal iyo madaxweynayaal iyo waxay doorteen xitaa marka waa ururkii saxafiyiinta deegaanka Soomaalida waa saxafiyiintii deegaanka Soomaalida horta sida runta ka hawlgelaysay waana dad saxaafadda mihnadeeda ku dhex jira oo saxafiyiin ah laakiin de waxa laga yaabaa marka warqadan dawladda ka soo baxday la fiiriyo inay samarin nidaamkii looga baahnaa oo dawladda markaad urur saxaafadeed samaysanayso waa inaad samaysato sharciyadii waa inaad warqadihii soo qaadato waa inaad maxaan ku jiraahay aad sharciyeysan tahay laakiin qolban isku soo xirayaa oo waxaan doortay guddi saxaafadeed oo waxaan nahay guddiga saxafiyiinta dawladda deegaanka Soomaalida dawladdiina wax waran nagama hayso wax shaqeynaya ma aha warqadana kugu filan waliba waxaa lagu amray laamaha amniga laga hawlgeliyay in helfaha loo qaado meeshii lagu arkana la soo qaqabto iyagoo waxa ka hadlaya hadii la arkana laga shaqeysto nimanka gacanta fuudana way joogaan marka kuwan waa loo yaabaa warqadan kale laakiin ku filano wax danba ay ka sii samayn karaan ma jirto inay uun mid kale xitaa haday si dawladda intay meel kale ka wareegi lahaayeen ay dhihi lahaayeen nimayo de aynu bahasha hoos u dhignaa waxaan naga waanu idin fududeynayna dhanka naga waxaad nooga baahataan TV-yadooda xitaa waa la cayriyay marka TV-yada meesha waa laga saaray saxaafiyiintii si madax bannaan u joogi lahayd iyagana waa laga saaray oo warqadan yaa iyagana taa ka ku ah waliba waxaan ka yaabi maalin dhow in sida deegaanada ay qolyahan Soomaaliya ka dagaalama haystaan la yiraahdo taleefoonada smartka waxba lagu duubaa ee tigtiga waa ka mamnuuc in la yiraahdo ka yaabi
marka saxaafadiina laga takhaluso wariyashina laga takhaluso labadaba meel lagu soo xiray ilaa warqad uma ku filan waa loo diray warqadiina wax kala ma sameyn karaan in marka dambana la yiraahdo dadka taleefoonada wata smartka laab salaaxa awgood baa lagu weeyay ruux ila arkay sawo taleefoon wax ku duubay ha laga la wareeyo dhagax ha la yiraahdo saar adu ciciibi marka hawsha way sii adkaanaysa نو وريها ورياشي عيالها تبيني كاميرا ما قاعد يصدق ما حسسته يا مركز صحافة دي ما له تنكور هنا للحرية بقرار بساقري قرار بساقري مركز الحوري نو أنا قرد ده هوت يا إسلام أركتيبور مركز زعاي تيبوري ورجوري أيوب ورجوري أيوب مركز الحوري يجوري وعبد إيش أكتيبة مركز كل اللي دولة دو قرار كاس هذه يا صحافه دي الحري وقرار في سوء كان كذبنا حصا قرار كذب على الحري ادو دول ما مكدن ولا سو داي ولي ورياشن حدا ورك صحفيين دولتنا الصوماليه يا سو دغاي او شيغاي خريتان كيسي يا سودنتي سيبا يا ورسكو مره ما لحن كاس اي اس اي اس بروتي هارتا ماشن waxa loo intaas oo sharciyada loo soo saaray loo ordayo waa in dadka la aamusiyo xurriyadda qowlkii la ino sheegay madaxweynuhu hadda wuxuu u bedelay xurriyadda fowdo isaga magacaas u bedelay maadaama xurriyadda fowdo noqotay in dawladdu way la dagaalamaysa cidii sarbeeb wax uga sheegay deegaanka maxaa laga ogolay warbaahinta laga ogolay markaa shakal tv بس يا سار تي في بس يا لقى وقولي هذا ما سيك بره دعوة يا القضب كان أنت سيم كسر قبل قبلنا ترى كل دم واحد كل عفينا سير سير نبت قليل أروي كاميرا مانكي وريا هلاو كل برنامج من واحد